qarax xoogan oo qasaare geystay jugtiisana inta badan laga maqlay degmooyinka kala duwan ee gobolkani Banaadir ayaa ka dhacay halkan aan taaganahay oo ah halka loo yaqaano Trebbiano. Gaariga iga dambeeya ee idiin muuqanaya ee saarifta ah ayaa la sheegay in qaraxaasi lagu xiray, waxaana waxyeelo kala duwan ay ka soo gaartay 4 qof oo la sheegay in goobta qaraxa uu ka dhacay ay ku sugnayeen. Dadka waxyeelada kala duwan ay soo gaartay ayaa la sheegay in 2 ka mid ah mooto bajaaj ay saarnaayeen, halka mid kalena wadada uu marayay, sidoo kalena mid kale uu goobta ku sugnaa. 4 qof ee waxyeelada kala duwan ay soo gaartay oo dhaawac ahaa ayaa la sheegay in loo qaaday isbitaalada ku yaalla magaalada Muqdisho. Goobta qaraxa uu ka dhacay waxaa durbadiiba soo gaaray maadaama ay ahayd meel aad u mashquul badan lamaha ammaanka qaybahooda kala duwan. Sidoo kale waxaa soo gaaray ciidamada loo yaqaano miina baarista, kuwaasi oo daqiiqado ka hor ku howlanaa xaqiijinta goobta ay wax ka dhaceen, amnigeeda, iyo haddii ay jiraan miinooyin ku jira gaariga qaraxa uu haleelay. Lamaha amnigu waxa ay sheegeen in ay wadaan baaritaano kala duwan islamarkaana lagu xaqiijinayo amniga goobta ay qaraxa ka dhacay. Haddii aan idiin tilmaamo, wadadan waa wadada dheer ee la yiraahdo Maka Al-Mukarama, gaar ahaan midda hormarta shirkadda isgaarsiinta Hormuud, sidoo kalena dhinacan ka xigta Dahabshiil Bangi ama Bangiga Dahabshiil. Wadadan xilliga qaraxa uu ka dhacayay waxa ay ahayd mid aad u mashquul badan, inkastoo qaraxa waxyeelada uu geystay ay aad u yareed, haddana lamaha amnigu waxa ay sheegeen in ay soo gaareen goobta lagana qaaday ilaa iyo 4 qofood oo dhaawacyo kala duwan qabay. Weli lamaha amniga ayaa goobta ku sugan, kuwaasi oo xaqiijinaya amniga goobta ay wax ka dhaceen, waxaana qaraxa uu ahaa mid gaariga saarifta ah idin muuqda lagu xiray. Wararkan iyo wixii ku soo kordha waxay noqon doonaan daawadayaasha iyo dhageystayaasha Shabeelle kuwa ugu horreeya ee maqla. Xasan Kaafi Xaaji Maxamed, Shabeelle TV, halka qaraxa uu ka dhacay wadada Maka Al-Mukarama, Muqdisho.